madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa salaada janaasada ku tukaday allaahu naxariistay marxuum siyaasi maxamed khayre afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada muqdisho madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta marxuumka ku tukaday salaada janaasada ayaa waxa uu alle ugu baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo sidoo kale waxa ay samar iibaan u rajeeyeen qoyskii iyo weliba dhammaan shacabka soomaaliyeed uu ku geeriyooday marxuumka janaasada marxuum maxamed khayre afrax ayaa waxaa kasoo qaybgeliyay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaano labada gole mas-uuliyiin heer gobolah iyo weliba qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ilaahay raajicuun walaalkeenna maxamed khayre afrax allahu naxariisto ee kullu nafsin daa'iqatul mowt naf walbaaba waxay dhidhimi doontaa ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka marka waqtigiisa maanta uu ku ekaay marka waxaan uga rajeyhaynaa ilaahay uu naxariistiisa ka waraabiyo kitaabkiisa midigta ka siiyo eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan allaha ka siiyo dhammaan sidoo kale ummadda soomaaliyeed sabar iibaan allaha ka siiyo runtii nin qaran uu ahay hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda soomaaliyeed saameyn badan ku lahay waddankana runtii aada looga yaqaan marka waxaan leenahay kitaabkiisa allaha midigta ka siiyo ummadda soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iibaan allaha ka siiyo khaasatan waxaan leenahay caa'iladiisii caruurtiisii iyo xaasaskiisa iyo eheladiisana ilaahay sabar iyo si gaar ah uga siiyo waxaan tacsiyad u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday walaalkeenna maxamed khayre afrax wuxuu ahaa nin kheyr allaha siiyey aan anigu muddo dheer isnaqiinay oo kinyu joogo becmishteri buu ahaa oo saaxiib baan ahayn nin aada u caqli badan oo xisaabo badan taariikh badanna waddanka soo maray anigu intaan iska naqiinay dhowr jeer baan isaa waayihii dambe muddo dheer baan isnaqiinay soddon dhowr sana isnaqiinay maxamed khayre laakiin waxaan ilaahayna loo baryo eheladiisii caa'iladii uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan allaha siiyo waxaan muxuu ahaa ka tacsiyadaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xoogga dalka soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaa'idkii muxuu ahaa siyaasigii weynaa maxamed khayre afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada muqdisho tacsidaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba gaar ahaan caa'iladiisii iyo xildhibaanadii caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey wuxuu ahaa nin qaali ah wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda soomaaliyeed waxaan noo malaynayaa maanta magaalada muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsi edaynayaan taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu usoo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan cabdillaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho